run ahaantii waa saad sheegtay saddexda sano xukuumadda man mucaaradin balse waxaan sheegi jiray gaabiska jira ayaan sheegay xilliyadaas waxa jiray dhibaatooyin badan baa jiray gaar ahaan deegaan doorashada aan ka soo baxay aniga dagaal ka jiray maalin kasta 10 qof shaqo fadhiimaysi marka qof ay maalin kasta shacabkiisa dhimanayaan dawladdu ma aamani karo waxaan ku haystay war dadkan amni u baahan yihiin horumar u baahan yihiin mas'uuliyadii inaga saareen gudan aan ku haystay mid kale tuli kaliya ma galbeedka city iyo meelo kamid xuduudaha dagaal ka jiray xagan aan shabaab ka jirtay marka arrimahaas aan iyan ku haystay dawladda mid kale aan idin sheego kulli Soomaalidu way kala fahmaan hadii qofka xilwaankii waa aragtidiisa cabiro waxa uu fahmaan mucaarad xildhibaan dadkii ku soo doortay aad matalaysay ma ku laabatay oo ma u tagtay oo ma ka warheysaa oo ma dhex tagtaa oo maaragtay ma ka warqabtaa mise jigjigaad u fadhidaa oo maaragtay markii baarlamaanka dood isugu yimaado ma halka ka hadashaa waxaa galabta halkan lagu soo gabagabeeyay kalfadhigii toddobaad ee golaha lixaad ee baarlamaanka dowlad deegaanka soomaalida kaas oo halkan ka furmay laba maalmood ka hor islamarkaasina xildhibaanada golaha deegaanka soomaalidu ay halkan kaga doodeen ajendayaal waaweyn oo horyaalay oo toddoba qodob ka koobnaa ugu dambeyna halkan ayaa galabta lagu soo gabagabeeyay markii uu kulanku soo gabagaboobay ama kalfadhigu soo gabagaboobayna waxaa saxaafadda la hadlay xildhibaano ka mid ah baarlamaanka deegaanka soomaalida ee iyagu saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey halkan kulahaa kalfadhiga toddobaad ee golahooda walaalood mahadsan tahay waxaan horyaalay sagaal ajende kalfadhigani waa kalfadhigii toddobaad uu golahan lixaad yeesho toddobada ajende waxay kala ahaayeen ansixinta macnaha hadal qoraleedkii kalfadhigii hore oo ajendaha koowaada waxaa ku xigay warbixintii xukuumadda dowladda deegaanka soomaalida ajendaha saddexaadna wuxuu ahaa kii bayaanka miisaaniyadda 2017ka kaltirsiga taariikhda ethoobiya bayaanka waxaa kaloo jiray isna ajendaha waxaan ku dhaha afraad waxaana ugu xigay ajendaha afraadna wuxuu ahaa ansixinta marka kan afraad wuxuu ahaa warbixintii maartay tacadiyada ayaa ahayd iyaduna oo maxaan ku dhahdaa sanadkan markii ugu horreysay golaha ay yimaadeen iyagu waxaa sidoo kale jiray ajende kale oo ahaa ajendaha maxaan ku dhahaa la yidhaahdo hanti dhowrka oo kale wuxuu ka mid ahaa hanti dhowrka ajendaha ka horreeya wuxuu ahaa maxkamadda sharciyada ama hay-adaha sharciyadaba ayaanu dhegaysanay waxa kaloo noogu xigay maxaan ku dhaha hanti dhowrka inaanu ka dhegaysano warbixintiisii wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka soomaalida iyada laftigeeda oo lagu soo xidhay waxa iyaduna jirtay golihii fulinta toddoba xubnood oo ka mid ahaa oo madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalidu intii kalfadhigii annagii hore ka horreysay uu magacaabay inaan iyadana ansixinay sagaalka ajende ayaa horyaalay kalfadhiga 2017ka golihiisa lixaad oo kalfadhiga toddobaad way ajendayaashii laydin hor keenay xildhibaan ahaan ama baarlamaan ahaan waxaa diideen ma ku jiraa mise dhammaan waa ansixisay dhammaan walaal waan ansixinay waxay ummadda guud un wax ajendo oo cusubna ma jirin sida caadiga ajendayaashaas sida u dhan tahay boqolkiiba boqol waan ansixinay saasay ku ansixeen way arrinta tacadiyadoo kale guddiga ama komishinka tacadiyadu warbixintii ay soo bandhigeen ma ku qanacdeen mise dadka qaar waxaa jira baraha bulshada oo kale marka la fiiriyo dhaliilo durba ka muujinaya sayd inla muuqatay idinka walaalow horta deegaankeena tacadiyo aada u ballaadhan baa ka dhacay runtii xafiiskaasina wuxuu hayaa hawl muhiima oo mustaqbal maaragtay u leh dowladda deegaanka soomaalida ummadda ku nool muddo fara badan oo laga soo bilaabo 7-20 sano u dambeeyey wixii deegaanka ka dhacay iyo dalkaba ayay qorayaan waa hawl bilow ah runtii weli ma wada dhammaystiro inay da shaqadii gudageleen bay noo sheegeen maadaama oon maxaan ku dhahdaa xubnaha komishinada uu golahani ansixiyeyna golaha ayay hoos tagaan in maxaan ku dhahaa shaqada ay ummadda u hayaan ayna hor keenaan oo maxaan ku dhahdaa aan aragno oon qiimeynana hawl noo taalla yahayd walaalle marka ilaa hadda warbixinta qaabkii u soo bandhigeen waxaad u arkayseen inay tahay qaab positive qaab ahaa wanaagsan oo maxaan ku dhahdaa si maxaan ku dhahaa togan ayaanu arkaynay walaal si togan baanu arkaynay warbixintooda waaye miisaaniyadoo kale waxaa jira su'aalo badan oo aad ka keenteen inta badan maxay su'aalaha laga keenay ku saabsanaa inta badan dee xildhibaanadu sidoodaba
xildhibaan kasta kullayd bulsha dooratay degmo ay oo gobollo ayuu matalaa si gaar ah si guud deegaanka oo dhan baan maartay xildhibaan u nahay oo matalaa oo golaha shacabkii baan nahay hadana si gaar ah xildhibaan kasta runtii wuxuu ka soo baxay degmo uu matalo degmooyinka uu matalo baahiyaha ka jira inay ku salaayslaato ayay jecel yihiin marka nin kastaaba wuxuu doonayaa in baahida degmadiisa ka jirta maadaama oo maxaan ku dhahay sanadkii aan laba jeer tagayna degmada aan laga soo doortay isla mar ahaantaana aan ogaanna baahiyaha shacabka aan soo qorro dee xeer nidaameedka iyo dastuurka ayaa maxaan waa xaq dastuuri oo xildhibaan kasta iyo degmo kasta ay leedahay waxaana su'aalaha looga keenayaa de kulli baahideennu way badan tahay haynta miisaaniyadeennuna aad ayay u kooban tahay laakiin inta dadaalkeeda xukuumaddu waxaan u arkayna miisaaniyadaasi mid maxaan ku dhahay waafiya oo cad baan u arkayna walaalo oo maxaan ku dhahay wax maarta qol madow lala galay meenan noola muuqani walaalo aad baa umahadsantahay mudan xildhibaan ugu dambeyn su-aasha u dambeysa gudaha markaad ku jirtaan waxaa laga yaabaa inaydaan doodaha isaga turin oo si weyn a u doodaan haddana bannaanka dadka idinka joogay aan gudaha waxa ka socdoogeyn waxaa laga yaabaa inay dhaliilo idin soo jeedayaan dhadaan shacabka si fiican uma matalaan iyo in maaragtay dhaliilo laidin soo jeeda meesha baarlamaanku waa jilicsan yahay iyo waa loo yeeriyaa iyo arrimaha maxaad ka odhan lahay walaahi waa runtii waa arrimo jira aya weeyaan sida badan golaha iyaga dekulli xildhibaanadu mucaarad iyo muxaafid ba isaguba xildhibaanu ah horta runtii laakiin inta badan dadka maxaan ku dhahda markaan meelaha muqaxya tagno dee dowladda maxaan ku dhahay waxoogaa dhaliila inta badan macnaha way nagu dhaliilaan arrimaha laakiin runtii markaad eegto ee gaansixinta miisaaniyadda oo kale xukuumadda iyo waxyaabaha ay qabanayso xukuumaddan wixeeda wuu cad yahay waa life su-aalihiina si toosaa loo soo daynayaa hadda ka hor ma dhici jirin dee intii media la iska warbaahina iska gasho golaha xildhibaan in waxa ka jira wax walba la qarsan jiray marka in miidiyaaga laftiisu madaxweynihii hore oo isagu maxaan ku dhahday u dhidgaray ayaa dhici jirtay laakiin hadda warbaahino madax bannaan iyo kuwa dowladdu leedahayba si xora ayay u joogaan dhaliishaas kulli waa anagu maxaan ku dhahday waa nalagu yar xanamanayaa laakiin walaale ma muuqato waayo wixii meesha ka jacay xildhibaan kasta gacantu taagayaa si xor u hadlayaa wuu madax bannaan yahay cid ka hor istaagi jirtaana ma jirto marka ama degmadaydii baahideedii ha laga jawaabo ama yaa laga jawaabo laakiin anna inaan soo dhigo ayaa maxaan ku dhahday ayaa waa waajib nagu ah hawl noo taallaa walaal aad baa umahadsan tahay madana xildhibaan ku mahad celinaya tanki walaal shukran haatanna waxaa ila taagan mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka deegaanka ee halkan ugu soo dhammaaday saddexda maalmood ee ay ku jireen kalfadhigii toddobaad ee golaha lixaad ee baarlamaanka mudane xildhibaan magacaaga igu bilow kadibna seed u arkaysay doodihii aad ku yeelateen halkan bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waxa weyaan xildhibaan faysal cumar oo ka soo baxa degmada tuli guuleed ee gobolka faafan run ahaantii maanta doodan iyo kalfadhigan aan soo afjarnay wuxuu ahaa kalfadhi taariikhi ah kalfadhi looga dooday arrimo badan oo masiiriga bulshada ah aan dhibaatooyinka bulshada haysta hadday tahay xagga horumarka amniga kaabayaasha dhaqaalaha xildhibaanadu waxay soo bandhigeen degmo walba iyo meel kasta oo deegaanka ka mid a dhibaatada ka jirta ayay soo bandhigeen xukuumaddu jawaab bay ka bixisay waxaan ka markhaati kacnay oon annaga laftanadu xukuumadda u qirnay baahidii aan sheegnay iyo miisaaniyaddii aan ansixinaynay iskuma dheeli tirna dhammaan ma daboolayso baahiyaha aan sheegnay balse xukuumaddu waxaan uga mahad celinayaa qorshe hufan bay sameeyeen baahiyihii aan sheegnay ahmiyad bay kala siiyen priority siay u ahmiyad u kala leeyihiin tusaale ahaan meesha hooyadu ay caafimaad darro u dhimanayso garoor rooga lagama samayn karo waxaa laga yaabaa dhulkeenu waa miyi iyo magaalo meel magaalada waxay u baahan tahay roog in loo sameeyo miyigiina wuxuu baahan yahay jid iyo caafimaad iyo biyo iyo iskuul marka magaalada waxa u baahan tahay dhaleerta waxay ku ciyaarta roog buu baahan yahin balse waxaan ahmiyadda siinay marka hore in inta badan bulshadu baahidoodu waxay tahay mashruuca haddii la sameeyo bulsho badan ha qabtiraya baahidooda in kuwa ahmiyadda la siiyo kuwa way qaateen alxamdulilah maantana kulli warbixinta saan ka aragnay waxaa ku jiray 250 mashruuc oo 80% dhammaaday oo sanadkii hore keliya marka arrin waxay ahayd marahantii aada loo bogaadiyo annagoo xildhibaanaa markii aan taariikhda dib u raacnay isbeddelkan intii ka dambeysay ee deegaanka isbeddelkii ka dhacay horumarka la gaadhay wuxuu ka badan yahay 100% horumarka 30 ee deegaanka soomaalida soo jiray iyo guud ahaan itoobiya intii ay jirtay deegaanka soomaalida horumarkii laga sameeyey waxaa ka badan 50 sano ee lixdan sano isbeddelkii ka dambeeyay horumarka la sameeyey waan bogaadinaynaa xukuumadda amnigii wax badan baa laga qabtay tusaale ahaan waxaynu ogeyn
مدوين كهري إسبدر كمركو داعي إن دجال بدن وحدوده هي عشرين دات بدن لصوبر كعيي دات بدن جوده حتى أي كجيران إسكو داعي قبائله وحي أردن بحوله قفتي ما أنت واحد حقيقي شيء أو مرخاتي كان هاي ديجان كسمارد إنه يهاي جوده هندل كيتوبيا ديجان كأقول نبضون أقول حسلون أمني هاني سياسة حنبا وح aan colada ay warno ka jirto deegaanka ma jirto arintii ugu dambeysay waxa ahayd arinta galbeedka city waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha iyo kabanegiisa iyo xukuumadda heshiiskii dhawaan dhacay lagu soo afjaray coladaas waxa ka horreeyay heshiisna tulu guuleeday jinaxsan ahaa oo muddo 7 sano dagaal ka socday isna heshiis baa laga gaaray darraba heshiis lagu soo galay waxaan talabixinow soo jeedinay in heshiisadaas la hirgeliyo qodobada lagu heshiin in la hirgeliyo dagaalada dambana aysan dhicin in deegaanka adigu aad matalaysay hadda soo hadal qaaday tuli guuleed dhibaatada inta badan ka jirtay hadda xaalkeedu waa sidee heshiiskaas dir dhaba lagu gaaray ma isleedahay ama ma fulay maxaad bulshada u sheegi kartaa horta waxa ilaahay mahadiyay alxamdulillaah tuli guuleed waan ogeyn 7 sano maalin kasta average waxa dhimay jiray 10 qof 5 qof maalin ku yartahay maanta alxamdulillaah intii heshiiska ka dambeysay wax xoolaad abaabulan ah oo dhacday ma jirto wax iska caadiya oo sarhaan dadka miyiga heshiiyey ma dadka deegaanka mise labada xukuumadood ba heshiiyey labada madaxweyne ayaa waxay ku kulmeen dirdhaba heshiis baa la kala saxiiday qodobada kamid ahaa waxa ugu horeeyay saxbad joojin iyo qodobo kale oo shacabkiin goobahooga lagu celiyo dhaamkii biixidankii marar in la wada yeesho goobtii ma garanaysaa makaniis degmada cusbeed in xarunta loo beddelo goob kale loo raro maadaama tani boqo tahay intaas oo qodob ay ahaayeen qodobadii hadda bilow fiican baa jira waxa iyada si rasmi ah u hirgalay qodobkii ugu horreeyay ee xabad joojinta ahaa wax dagaal ah muusan dhicin alxamdulillaah waana bogaan wax dil ma dhicin dil iska caadi oo dadka miyiga ay biyaha iyo baadka iyo isku qabsadaan sida caadiga markay xoolo dhaqato yihiin ama waxa ama tuug xuneef xoolo xadaya ayaa dil dil laakiin colaad abaabulan oo qabiileysan oo dowladaysan ma jirto taana dowladda waan uga mahadcelinayaa dadkii beeraha ay fashan labada dhinba beeruhu ayaa falanayaan wax isdila ma jiro hadda waxaan tusaale ugu soo qaadayaa dad xagga tagay oo la qabtay in lasoo gudbiyey dad xagga lagu qabtay in iyagoo nool xagga loo gudbiyey xoolaha in shacabka xoolaha isku celiyaan xataa iyadoo dowladda soo dhexgelin marka waa arrin bogaadin mudan meelaha qaar waa laga yaabaa inay nin tuuga inta xool qaatay markii wada suuqa geysta marka waxaan insha allah waan soo afjiri doonaa waanan dadaalkeedan ku jirnaa xukuumadda waan kala qaadanay in hadda qorshe cad loo sameeyo barnaamijkii lagu hirgelin lahaa heshiisyadaas kan tuli guuleed ee kaa garba ciisaba in degdeg loo bilaabo ayaan soo qaadanay biidnillaah oo guuleysanayna insha allah way mudan xil dhimaan 3 sano ayaa hadda ku dhammaatay sanadkii 4 ku jirtaa soo ma intaad hadda golaha ka tirsan tahay way sanooyinkii hore inta badan waxaad u muuqan jirtay qof xukuumadda ku shidaya mucaarada ka soo horjeeda maanta laakiin xukuumaddu waa amaanaysaa wuxuugaa maxaa laga dhexar karaa halkaas bismillaahi raxmaan raxiim kulley run ahaantii waa saad sheegtay 3 sano xukuumadda maan mucaaradayn balse waxaan sheegi jiray gaabiska jira ayaan sheegayay xilliyadaas waxaa jiray dhibaatooyin badan baa jiray gaar ahaan deegaan doorashada aan ka soo baxo aniga dagaalaa ka jiray maalin kasta 10 qof 5 qof aa dhimanaysay marka qof ay maalin kasta shacabkiisi dhimanayaan dowlad ma ammaani karo waxaan ku haystay war dadkan amni u baahan yihiin horumar u baahan yihiin mas'uuliyaddii inaga saareedaan gudanaan ku haystay midda kale tuli kaliya maha galbeedka city iyo meelo ka mid ah xuduudaha dagaalka ka jiray xaggan al-shabaab ka jirtay marka arrimahaasaan ayaan ku haystay dowladda mid kalena aan idin sheego kulli soomaalidu way khalad fahmaan haddii qofka xildhibaankii waa aragtidiisa cabbiro waxay fahmaan mucaarad anigu mucaarad maahi xisbiga bb baan ka mid ahay balse dastuurka deegaanka soomaalidu wuxuu qeexayaa qofka xildhibaanka ahi wuxuu u hoggaansamaa 3 qodob ayuu hoggaansamaa 1 rabitaanka shacabkiisa 2 dastuurka dalka iyo deegaanka 3 damiirkiisa 3 aniga raacaya wixii markasta dhibaato ku ah shacabka inaan ka hadlo oo waajib saaran haatana waan ka hadli iminka waxay bedelay aan ku sheegay waxa weeyaan dhammaan intii aan xukuumadda ku haystay ee gaabis ee jirtay in la saxayba doonaa dhammaan waa la saxay waan ka markhaati kacay aniga dul istaagay shalay xataa waan soo dhigay tii u dambeysay doolo waan ka hadlay waxaan idhi isku dhicii qabiilka 2 jeer soo leeyahay wax laga qabto iminka qudheeda kama aamusayo wixii gaabis ee jira balse waxay dadku isku qaldayaan gaabiska jira iyo wixii jira in la sheego waxaan loo doortay wax weeyaan waxaan loo doortay afka shacabka nahay inaan dhibkooda sheegno diyaar mootin markii aad shacabka sida aad ku matashaan oo aad ugu adeegtaan oo mar walba wixii dhibaatadooda aad soo bandhigtaan
والله بالله رنا أنتي الحمد لله إله بنا ما هذعلنا يا ميسن دعين قولي أما حلبانو حلبانا ده حد يقولها اللي حد قاف كأو ضوضان برشة الساعة وصوب بندقان مرك على فيروس كل هدي والله في حاله في عنده ضوضها مريكن كبرلمان كيس يكين وحن أمسنا هي إنه كين وكده مقدسين هذا كورو حد عسى حلبان كعدل مسين جرين أفر قف ولا صقري أو عفين قال صقري حلبان هبلسي هبلسي هذي قف كلو هذا هذا مالين صقرا نو هذا قف كصق عن تهجا والله سيا بقولك بس سجاش معود كلا سيا وحكي يعني ما أنت يصدع عشان كجرنو وضوض وقعد بدنيت ضدك وقعد وحل لي ما حلبان ضو سد مغردي وحل لي مركا هذا كورو حد عسى حلبان كدولا قوالي قام تقولي بيملها مركو صبح ولا حجري محاضري أسر تي في ما تكعبت يعني أسر تي في بيها يا ليش ما أنت لكن تي ما دعس حلو بانك صوت وسحر وهل ديمقراطي وهل عد قبسان إسا عد فكر يصور عن إسا مجد هذا عيال قبسان زوجي الحمد لله أنا دورد عدو سرس واحد لبانك دورد حبو سرس قلا حلو بان الله هذا ما صدق هذا ما صدق حلو بان شكرا تانكي تانكي وهاك هات النوح إلى تاجن حلو بان محمد شغلنا تجمع وكم إذا برلمانك ديجان كصومالي إذا هل كان وجوسه جب جبوبيك الفرد جت الضباط قلا اللي هذا برلمانك مظن حلو بان سودو ومرك هراء صدح مع الموض أياد قبل إلا كوا إلا قبل كي قبل دعي أتشوكتين شغلة صدا وعلو سيدين هرت على محاه waad mahsantay noor waxa kaaga mid celin adiga iyo maartay daacada SSTV wallahi shaqadu muhiim ah shaqadu aan islaato waxaan waqti la siinina mara fiican ma keenan sidaaba guriga markii la asaasayo waqti badan iyo maartay waxa laga adkaya bilowga hore waxaas leeyahay runahantii waxa saa ugu cusleysiyay laba sanad ba qorshahoodi laga hadlay sanadkii taariikhda Itoobiya 2016kii wax qabadkii xukuumadda ee dawladda deegaanka Soomaalida laga qabtay horumar laha ee abni laha ee sareenta sharciiga laha ba halka lagu soo bandhigay sidoo kale sanadka soo socda ee 2017kii in gelin hadda budgetkiisa iyo diyaargarowgiisa la qiimeeyay marka labadaas waa laba sano oo miisaankooda iska le ummada aan matelinay anagoo xil dhibaano ah bay golahaani wixii la soo qabtay iyo wixii la bogaadin waa la bogaadinay wixii tilmaan u baahnaana tilmaan baa laga siinay sanadka soo socda ee diyaargarowgiisa iyo xukuumadda qorsheysay soo dejisay qorshe run ahaantii aad qorax badan bogaadinaynaa ba halkan maartay la iskula gurfeenay marka in qof kasta iyo xildhibaan kasta aragtidiisa uu wajaho bulshada uu matalahayay ee deegaanka Soomaalidana waxa ku haboon uu ra'yigiisa soo dhiibto ceelka qofka fadhiyay iyo qofka barnaanka jooga isku tilmaan ma aha marka waxa laga yaabaa qofka xildhibaanka inuu isiraado sidan bay ku qorax badnayd sidan bay ku qorax badnayd dadna isla aamino xukuumadna ay aaminsiiso sida wax ku qorax badnaayeen runtii waxaan isleeyahay sagaal ajinta la soo dhigay sagaalkii ajintaba si faahfaahsan baa looga dooday sidaasana lagu ansixiyay waxaan isleeyahay runahantii fadhiba fadhiga ka dambay buu kasii qorax badnaan doonaa hadii la yiraahdo waa mudane shaqlane xildhibaan marka la fiiriyo dooda gudaha ka socotay iyo waxa laga yaabaa sawirka banaanka yaa leena kala duwan yihiin sababtu waxay tahay isleeyahay والله نيو سومالدو ده شعبكو حلقة يا با بقولك بقول شعبكو ده كوي ونكسين هين لكن ده أركتيا كلو نجس يهرج ده بنا كيالو أركتيا نجس يهرج ده حلو أركا أنا وحنا سلا يا هاي شعبك سومالي ده تمن كم مليون أما سيدي مليون يكبر أنا بعد متشا من قبل إلا هير دي كان ده اللي دبيدو حكي جوجبه بعد متشا عطكو تقول لي سافر سلاي mid laga yaabo maxamed shaqlana iyo team kan xildhibaanada meesha aan kaga ficnaan lahaa sawir kale uu bixin kara sawir kale uu bixin kara marka laakiin waxaan ku kalsoonahay sawirka iyo metelada aan shacabka anagu bixineyno anagu xaqiiqadan ka duuleyna hay'adda fulinta aan wakiilnay inay adeega shacabka bixiyaan anaguna waa la xisaabtamayna run ahaantii halkaas wixii dhaxdeeda ku jiray dhamaanta aragti fiican iyo jaha fiican baa laga bixinayay wax qabad badan oo la bogaadin karana waan arkaynay hasle sawaxanka banaanka uu yaraan karaa waxyaalo badan oo sawaxanka marmar aasaas looga dhigay inay hadda jirin baan u maleynayaa haddii xagga abniga tahay iyo haddii xagga adeega tahayba waan xaqiijinay xildhibaan shaqlane adiga degmada laga soo doortaa aniga degmada gurdhaam wala gobolka liban degmada fog ee gobolka koonfurta ka laga soo doortay waaye gurdhaam wala waxaan ognahay meelaha dhibaatooyinku inta badan ka dhaceen oo maaragtay waliba deegaankan dariskanahay marar badan ay duulimaad ku soo qaadan bay ka mid tahay bal ka waran xaalku waa sidee nii waa alxamdulillaah waxaan isleeyahay hadda xaalad nabadgelyo fiican baa la gaaray dadku way isku dhacaan xaaladda way soo jirtay 30 sano ee i haadigtay wadanka talinaysay baa culays badan aad u saaraa wadankaas culays badan baa saaraa culayskaas waxaan islahaa waa nolo afcelin jiray afcelis badan baa jirjiray saacadan hadda aan taaganahay adeegyadii xilliga dalka laga heli jiray gudigmada gurdhaamul kamayna helin 6 sano wixii ka horeeyay kamayna helin hadda ma heshaan marka adeegin isma dhihi karo 6 sano ka hor wax calaamad dawladeed ah oo tilmaam dawladeed ah baa ka muuqday haddii federaalka tahay haddii deegaanka tahay way yaraad baa islay federaalka waxba laga meelin laakiin deegaankan way yaraad
isbeddel kadib 6 sano wax badan baa laga qabtay wax badan oo muuqan karo shacabku ka marqaati kaaya laga qabtay intii isbeddel kadib hal mar baa la dacday halkii marna colaadii waa damtay jawaabtu ka baran waa laga bixiyay haddana si nabadgelyo dadka wada nool yihiin xildhibaan dadkii ku soo doortay aad matalaysay ma ku laabatay oo ma u tagtay oo ma ka warheysaa oo ma dhax tagtaa oo maaragtay ma ka warqabtaa mise jigjigaad u fadhidaa oo maaragtay markii baarlamaanka dood isugu yimaado ma halka ka hadashaa والله نيه هو أرتا أنا جو برلمان كان كم ذا هي حكومة دن حزب كان هذا ودن كتليه يعني أرتا نم تلي كره شعب كينا مسؤول بنك أهل تلمان تجيك كجرت أم هو جامد أوصل رسالة قالها برلمان كي يا فلين تبي كجرت أنا جو نكون غاق كره إن برلمان كل حد أنا جو كم ذا وصدق سنة معناها برلمان كل صدق صدق سنة ويا مدحونا هاد ديجان كوا مدحونا يقول ريح تقول رامولت تجو مدحونا يقول ري قرآن مول تجو مدحونا يقول ري كوري من تجين ولي جد مدحونا ما تجين صدق كا شن تا دور عشان هو رايد عدم يروحين ويجي يدمت تجين عشان يلا تنك السنة أنا جه هذا كله هذا ليو شن يتبع عشان بقنا أنا جه حكومة ذلك أقول سري وزير وزير كم ذا حتوية ذا هو جان كان بتجلي ذي دجان كا وزير كهرمان هي دحوين كا أي أنت دجان كا لقى صوب حلو أنا كصوب دورن أنا لقى صوب دورتي وزير ذي شن يتبع عشان بقنا قرنا مولا من قبل يدي ذا صوب مرة مرك الشعب كي وان صوب مرة وان صوب عن مرة والله صوب هذا لي وقتيه بدن أنت جنو أمارتي حكومة ذي يحس بقي إيوه قلها برلمان كابلا ديره وضد كلا دا دعي أمارتي لا صوب كل منو يجتها حد بد دروس سيتها شعب كوبا قلنا مرك واد سكورة سنادي الشعب كاي أدمن سكورة أنا أدمن واد صدق